2020 sano gurdi kasoo wareegtay xilligi magaalada Baydhabo ee xaruntu ku meel gaar ku koonfur galbeed Soomaaliya ay la wareegeen ururka RRA taas oo ahayd sanadkii 1999kii bishii 6-deedii ayaa maanta waxaa looga dabaaldegay magaalada Baydhabo ee xaruntu ku meel gaar ku koonfur galbeed Soomaaliya munaasabad xafladaasi lagu weynaynayo ayaa waxa ay ka dhacday hoolka degmada Baydhabo ee ku yaala degmada Baydhabo ee xaruntu ku meel gaar ku koonfur galbeed Soomaaliya munaasabad ayaa waxa soo qaban qaabiyay odayaasha dhaqanka waxa garad culimaa u diin hooyooyinka iyo dhalinyarada magaalada Baydhabo waxa goobta hadal kala duwan ka jeediyay dhamaan marti sharafti ka soo qayb gashay qaybahoodi kala duwan halkii kisilaha wadi wali weeyeyke koonfur galbeed dawladda koonfur galbeed halku kullu ay aragaan oo ay ni dawladda lahayd dawladii la dhaalay tangeega dastado wasaaradu keyay hay kale iyo walaalkii dhanan dhigin musan aragay taamo sadan sidii baan di shaqaalay joogay halku kullu ay aragaan tagyeer may kale ka daray farana tanta ku koobo korone wari ha soo saaray wari ku tanay tiin loo ku tanay oo booni waxayna wari ha marnay haa wari marri wari ku kaseenay meel la raw ee loo yado kaseen meel aad sa ku koobo ku tanay meel rindi ee aan marni hatta wari ka soo booyay ee dibna kaseen loo maraani waxa ka noo baa oo maayo maraani mi laayni loo maraani mi laayni halkii bisu gaaya gobolku natiye kufdeeni ko suku ko kufdeeno ko nishani ara ara herka qoomiyada degdegga barfliya deesi iyana santi haddii kale way ka jaran lahaydeen 4.5 anti heewi dar qadana qado wasiitu helana rawa heldaba helana rawa way mid deesi magaga ara ara anti ko tikiyo taasalla oo qoraayna bark runa korki war marna weelo doono war aan dooba deegay war aan doobbe toona ma laki hadalki araare oo sana isal billaah ilaahay iyo siis ka horada ka naade toona yidhi ma shabdi sana oo qoraay taasalla tiigili taasalla tiigili galbigi gili beeda ka saahib ka abdullah yusuf ay dareen loo taabaday qof ka dadkaasi yahay hamarna hamoosiyay ilaahay inna hareesa la qalbay isla raw inay haqaad wasi dikki mele booni mare adani dikka kale ha mare waxaa sidoo kale gabay lagu amaanayo ururka RRA iyo wax qabadkoodi halkaas ka jeediyay mid ka mid ah abwaanada ka soo qayb galay goobtaasi ee qosaliga isii sharaf leh ilaahay uu wada ka aasina abwaan gaari riin oo gaada RRA uma dajibe istishay ka saw agliin gudeerne ahdu dinga la amaanaya diin aradan leeyahay le erir gudood ah meel loo daayinka ay roobto lagu hawo weedo argadooda oo bahasa meel loo adalnaag ee wada qowrdo oo bandhigga deega ilaahay abuurdi isay aanin arin joogada ama qadray araraya umud umududdan ka saane istaafurna iyo arankii awke ilaahay ilaahu iyo ariyan ajiib ilaahay erodis eldi gijeeris umud istri maalaafo diina iftaahoo mid ilo amaanka badawaa iftaahoo mid ilo amaanka badawaayo adawad hoob goynt arin arida ranga dadday ayis tii ku marne ofso shee banaba aagana dayo oo tis haayne ka ajis baaw istaafleen arin joogada arin joogi araarada haayno aniga saahib ka haayo arin joogi araarada haayno aniga saahib ka haayo adawso siweeyno heesho aawiyaaya adada isin aragaasan iyo ugu gudin reewneedyo oo ilaaliyaaya dhahay oo qofsadi ahlijin adawgo ilaahu arin noqontay adoomada wa ana ahlu iimaan oo ilaadaysana wa ana ummati rasuulka aadayday ummati rasuulka aadayday aadintii ana arin joogaasay ahlijin adawgo gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadashay khudbadana aad ugu dheeraatay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay Murray Ibrahim Madeer oo ka soo qayb gashay munaasabadaasi magaraayse ee magaalada Ibrahim Oskirinta wadanka aan halkami nabaadada aan deertii sidoo kale nabeeli kun oo bayraay Soomaalida kinga nabtiyee kun oo Soomaalida kinga tiinjeede kun oo Soomaalida kuma raayso wadanka meena war soo saar kaleen meena ugu badayn
ururka RR ayaa dhadabada loo taagay sanadkii 1995 hasay yeeshee waxa sanadkii 1999 bishii lixaad iyadoo saacadda ay marayso 4:00 subaxnimo ay dib u la wareegeen magaalada madaxda ku meel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxa qabadkii ururkii RR ayaa kamid ahaa 61 xubnood oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay soo dhaciyeen ururkaasi RR Hassan Ali Daud Hassan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.